maamulka Hirshabeelle eedan ka tirsan iyo qolo kale oo dhul sheeganaya dhul beereed oo ku yaalo waa Idris Cumar Teesho Caalin waxa uu sheegayaa in maamulka Hirshabeelle iyo ciidamo maamulkaasi ah dhul uu leeyahay ay isku dayayaan in xoog ay u kiciyaan waxa uu sheegayaa in dhulkan horey maxkamadaha ay u soo xugmiyeen inuu isagu leeyahay maamulka Hirshabeelle eedan ka tirsan iyo qolo kale oo dhul sheeganaya dhul beereed oo ku yaalo degmada Johar meel u dhow checkpointiga koonfureed oo Muqdisho looga soo baxay agtiisa dhul ku yaala maamulkaas oo isku dayay inuu meesha jabaanada UNDES ka dhigo oo meesha xeerada dawladda ka dhigo iyo kuwo milkiyad sheeganayo waxaan rabaa halkan macnaha inaan ka cadeeyo dhulkaas maamulka iyo kuwo kale oo milkiyada sheeganaya midna ma laha sababtoo ah dhulka aniga iskale anigoo ah Idris Cumar Teesho Caalin oo nin reer Johor ah dhulkaas milkiyadiisa aniga iskale dokumentigiisa iyo wax walbaba waa haystaa aabeeyaan ka dhaxlay aabee aabiisu ka dhaxlay nimana hadda ka hor igu qabsaday ilaa heer maxkamadeeda isla tagnay maxkamaddii arrinta guddiga khilaafaadka dhul beereedka ay u soo bandhigtay ee gobolka oo markaas joogay guddigii dhowr bil kadib arrintii markii ay baaris ku sameeyeen markaatiyaa lay diray dokumentigeygii la arkay waxay soo saareen go'aan ah dhulkii inaan aniga milkiyadiisii aan leeyahay kadibna waxaa loo gudbiyey maxkamadda gobolka Shabeellaha dhexe degmada Johara loo gudbiyey maxkamadda ayaydana go'aan ansixin ayay ka soo saartay in dhulkaas aan aniga leeyahay ahantideyda tahay waxa uu tilmaamayaa in dhulkaasi lahaanshihiisa ay la og yihiin mas-uuliyiin hadda ka tirsan maamulka Hirshabeelle balse waxa uu sheegayaa in dhulkiisa ilaa iyo hadda uusan tegi karin maamulka hadda jirana uu dhulkaasi uu qorsheynayo inuu ka dhigo dhul dowladeed intaas waxaa xog ogaal u ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen Axmed Mayre Makaraan oo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe ah iyo rag badan oo maamulka Hirshabeelle ka tirsan qaar dhintay iyo qaar hadda joogaba ilaahay awoodiisa waxaa dhacday in nimankii oo dhulkii laga xugmiyey oo baadilka watay oo aniga awood qabiil iyo shaar qabiil igu dhacay inay maxay dhahaan dhulkii laga rikaateeyo oon ka dhisan waayo oo ilaa hadda dhulkeyda xataa aanan tegi karin kadibna maamulkii haddana uu isku dayo dhulkaydii dhul dowle in laga dhigo rag maamulka ka mid ah inay rabaan inay jabaano UNDES ay ku gooyaan halkaas waxaa ka dhacday isku dhac u dhexeeya kuwii aniga dhulboobka igu hayay iyo qoladii maamulka ka socotay ilaahay wuxuu qadaray maanta inay meesha dhibaato ay ka dhacdo oo dhaabac iyo dhimasho ay ka dhacdo arrintaas dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa cid kasta ay qosayso iyo dowladda federaalka ah iyo maamulka Hirshabeelle dhibaatadaas maanta meesha ka dhacday inay ahayd mid qalad ah dhulkaasina maamulna ma le nimanka u dagaalamayna ma le labadooda baadulay isku dileen dhulkayga anaa iskale warqadihiisa waa haystaa dhul dhaxtooye waaye aabbahay aan ka dhaxlay aabbahay aabbihiisu ka dhaxlay abka ab waaye ilaa iyo dhowr iyo toban fac oo dhulkaas meesha yaala waxaan rabaa hadduu ilaahay yiraahdo in ilaahay laga baqo haddii cadaalad jirto hadduu sharci jiro hadday dowlad jirto raggaas in leega qabto oo dhulkayga lee madax banaaneeyo oo dhulkayga lee leexdan rabaa maamulkana dhulkayga isaga ma laha laygama qasbi karo inaan leega oodanin kuwa oo walaalayga ah oo ku dagaalamaayo ayaga xaqay lahayn u dagaalamaayeena inuu ilaahay xaqa waafajiyo oo ilaahay iimaanka geliyo oo ilaahay ka baqaan maalinta qiyaamaha inay ka baqaan oo hantideyda ay iiga leexdaan waxa uu kooxaha dhulboobka ku haya iyo shacabka u soo bandhigaya cadeymaha ah inuu isagu dhulkaasi leeyahay dhulkaasi warqadihiisa uu leeyahay waxaa ka mid ah warqadahan aan hadda idin tusi doono oon gacanta aan ku hayo waxaa ka mid ah warqadan soo horeysa oo ah waxay ka soo baxday maxkamadda gobolka Shabeellaha dhexe warqadan ayada ah waay oo lagu ansixiyey dhulkaas inaan aniga leeyahay ee maxkamadda ay ansixisay waay waatana warqadan waay tan labaad warqadda ku xigta waa warqadii guddiga khilaafaadka gobolka Shabeellaha dhexe oo dhul beereedka loo xil saaray go'aankii ay gaareen waaye raggaasaa ku saxiixan oo maamulka gobolka ayagana ka tirsan warqadaas labaad waa taasa midda saddexaad ayadana waa tana waa warqadii wasaaradda beeraha oo dowladdii Siyaad Barre waaye oo aabbahay loogu sharciyey dhulka isagoo dhaxaltooye ah oo aabbihiiska soo gaaray iyo aabbihiisi kale ayuu haddana dokumenti u sii haystay meesha marka waxaan leeyahay ilaahay ha laga baqo walaalayaalow dhulkaas dhiiggiiniyuu ku daadanin dhiig muslimnayaan lagu daadinin dhulkaas milkiyadiisa anaa iskale haddii muslimnimo ay jirto soomaalinimo ay jirto iyo cadaalad jirto muwaadin soomaaliyeedan ahay oo dalka u dhashay yaan awood qabiil lay sheeganin dhulkayda faraha leega qaado
madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka mudane xasan cali qeyr waxaan ka codsanayaa arintan inay soo farageliyaan boob ayaa leegu haya waxaan dad masaakiin ah waxaan lagu dhacay waa niman hadda shaarka dawladda wato oo qaab qabeelna u habaysan waaye waxa dhamaanta isku dilay kulligood niman tuuto watay ahaayeen arintan dhibaatada lagu haya dadka masaakiinta ah dawladda waxaan rabnaa inay si hoosa u fiiriso arinteedana fiiro gaar ah loo yeesho tixraac lagu sameeyo la ogaado arintan meesha ka dhacday iyo waxaan ka hadlaya la ogaado xaqiiqana maxay dhahan sida sharciga oo dastuurku waafaqsan inaan xaqiiqda aan ku helo ayaa waxaan ka codsanayaa dawladda federaal iyo maamulka Hirshabeelle labadaba halleega leexdo cid kastoo arintaas ay qusayso wax ka qaban kartana dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa arintaas in wax laga qabto orogaas walaalahay ah loo aqli celiyo la wacyigeliyo oo xaqa la tusiyo hadduu Ilaahay idmo عبد الرحمن مختار عبد الرحمن راديو تلفزيون كاسيتي مقالة مقدشو.